كلي حرفه فقره كادلكو الى كنستد بقوليو سنطير وحيد حرفه لديسيو ضد بدن كسو شقينينو لو اركيني بشده يو قف قبا اي هنكي سديسيسو او ضد بدن وقتي دي حضارتي كوري حضارتا اقونتا ان بدن وحي لوغو ديرغني اما ددكا خيل ديمان يعني خيلك دخلكها ان قف كستو ويلكيسو كو ديرغليو نوقو قف افتهان او وخ كو قوسان كرا انغو بش سومايدا ان هايو كو خيل دهر حق قود كرنما هدي لو يغو ماركا قف كو وخه كو مودان كرا ان كما دامو دي حضارت اسبدشو اقون لا جوغو او وخ لا دهدا ميزانكا قفكا iriyadiisa ayaa bixiyay maanta lagu qiimeeyay qof ama horeen een hadba inta qofka hadloon baana maskaxdiisa iyo aqoontiisa in dadka soo jiidan karo inta bulshada dhex gali karo ay ku saleysan tahay marka qofku maanta waxa uga baahan tahay suucad karnimadiisa horumariyo sufagaar ajiib oo sameesto inuu noqdo qof aqoon leh oo aqoon farabadan leh inuu ahaado qof wax badan baaro oo akhriska ku xidhan oo wax badan ka falcelin karo meelna aan ku hakan karin inuu noqdo qof aan iriyada suuqiga inta badan aan qofayn adeegsan saan dacaatifad bilayn ereyadaas wax badan ka mid ah dadka weyn ma fahmayaan marka qof fagaar ka hadlaa marka ay dadkina isku dhaftaan u baahan tahay waxa dadka qaybaha ka duwan bulshada yar iyo weyn iyo dad maskaxda soo koraysay dad kula la fale ayaa barnaamijka soo qayb galay marka boqolkiiba wax la dhahaa todoba ereyadaas ku hadashay weeyo codkarnimada boqolkiiba 93 kale waxa weeye aqoonta aad leedahay iyo waayo aragnimada aad leedahay waa aragnimada hubba hadba inta ka dhaxasho deegaanka aad ku nooshahay ee aad cabir karto maskaxdooda iyo miisaankooda markaas intaayeen ka badan qofku inuu u baahan yahay inuu isagu suliso aqoon yeesho waayo aragnimo yeesho xirfadiisa sii kordhiyo si aanu qof soo jeediyo aanu qofka codkarku ka bilaabin qofka soo jeediyaha qofka soo jeediyo barnaamijka uu ka soo qayb galayo marka ama lagu xusay ama uu ka soo kaxayno erya laba kiraad laakiin qofka codkarka uu ka bilaabin wax doonaya deegaan walba uu tago inuu saxaab badan oo cusub ka soo kaxaysto inuu fikradiisa iibgeeyo inuu horumar badan ka sameeyo oo meesha marmaan laba soo istaagana oo dad badan inta ka badan ka soo kaxaysto marka marar badan waa miisaan sameysa marka aad ogeyo ay codkarnimada miisaanta واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا